بسم الله الرحمن الرحيم وحين هذا كان كسي ودي دونا عشر كيو جدا بيئة سي طولة جيغا وحين كو قد تشيغني أو أي نصاب لوني قيبتي نيكولاسكا وحين كشاكيني نيكولاس تو إيو وحي وقبة تسالكا إنتا يو قيب سنتو كدي وحين نسلي أغني سلسي كالكا إيو فيسيسكا ومرا سلسي كالكو إنترفيس إيو إم فيس لبدا بوين كسو بحني maanta waxaynu gudagali doonaa inaynu eegno marka meiosiska saliska guud ahaan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood human body saliska oo waxa la yidhaahdaa gamete salis oo ama sex salis la yidhaahdo iyo qayb la yidhaahdaa somatic salis marka cell divisionka salkeenu sameeyo labada salba cell division baa ku dhaca cell divisionka ku dhaca marka somatic saliska ama unug jireedka waxa la yidhaahdo cell divisionka ku dhaca ama qaybsanka ku dhaca unuga unug jireedka waxaa sameeya processka ugu dambeeya ee mitosiska marka aynu leenahay gamete celliskuna waxay ka dhacaan iyaguna sex celliska sida spermta iyo egga waxa processkaasi uu maraa marka gametska marka la rabo reproduction in la prepare gareeyo oo cell division lagu sameeyo spermki ama lagu sameeyo marka eggi processka la yidhaahdo meiosis marka meiosiska markaynu ka hadlayno inta badan waxaa mara marka gametska mara sida spermta iyo egga meiosisku is a specialized process weeyaan waa hab specialized processa oo si khaasa involving kaasoo markaa ka dhaca two unique and closely associated cell division occurs only in the cells oo ka dhaca that will form sperm and egg cells way nagaarin waxaa sameeya meiosiska gamete cellska two key features baa lagu yaqaanaa marka ayaa u characterize ah meiosiska early in the processka inta hore ee meiosisku markuu soo abuurmayo the homologous chromosomes homo saynu arkayno ereyga inta hore homo waa zayn logos zayn structure weyaan homologous haddaan macnayno waa same structure chromosomes of each pair oo beer kasta oo one from the mother mid hooyada ka yimi iyo one from the father ka koobani come together way isku yimaadaan in an activity lagu magacaabo synapse marka waxay ka dhigan tahay before intuuna meiosis ku dhibin homologous chromosomeski from father iyo mother ka kala imanayay way isku yimaadaan markay isku yimaadaan kadibuu samaysmayaa markaa in meiosisku uu dhaco marka waa in la helo homologous chromosomes during synapsiska hadaba oo marka macnaha synapsiska imika isla garana waa maxay waa the process that the homologous chromosomes that from each parentis come together markay isku yimaadaan ayaa la yidhahdaa inu synapsis synaps halkan the synaps kalena waynaynu qaanay oo markaynu nerve systemka ka warramayno waxaynu naqaanay spaceka u dhexeeya two neurons in la yidhaa synaps ama synaptic cleft marka ka iyo kan waa saasay ku kala duwan yihiin iminka waxaynu ka hadlaynaa during cell division synapse baa laydhaa marka synapskaas waa maxay waa homologous chromosomeska each pair of the parents ka yimiday markay isku yimaadaan come together ayaa la yidhaahdaa synapse haddaba during synapskaasi double stranded-kii breaks way kala go-ayaan and repair occurs in the DNA ega double stranded DNA-di way kala go-ayaan kadibna maxaa ku dhacaya repair some of which result in reciprocal DNA exchange qaar waxay sameynayaan reciprocal DNA exchange inay labadii homologous chromosomes ay isku bedelaan segments of DNA-da kamida chromosomeska kuwaasoo lagu magacaabo marka waxa la yidhaa crossover between the aligned maternal and paternal chromosomes marka maxaynu halka arkaynaa unique bay ku tahay habkan crossing overduna wuxuu ka dhacaan bay meiosiska unbu chromosomeska ku dhaca laakiin meitosiska kumaynaan soo arkay meitosiska haddaynu ku noqono waynagiri meitosiska dhoota salisku waxay yihiin identical to the parents waalidintoodii bay weegyihiin four discs chromosome laakiin iminka meiosiska dhoota saliska soo baxa uma ekaanayaan parentiskooda sababtaa waxaa ka mid a segmentska ay isweydaarsanayaan oo kale ayaa keenaya okay sidaad arkayso iminka waa ka bearing begins labadii chromosome waa kuwa spare garaynaya redka iyo bluga red
from father, mother, your blue from the father. Mahayim, they are same. They look like they are same structure. Kuwana la ida marka homologous chromosomes. Homologous chromosomes ki mahay samayniyan, bearing of chromosomes ki wa isku kwa isku lain gruubi. Then maha kada aya segments of the chromosomes ka or DNA core ka chromosomes ka ka samaysantay aya labadan chromosomes ku bedelayan. You see, iyago isku bedelay. Marka isku bedelan maxaad arkaysa ki aabaha ka yimid ee blue-ga aha qayb kamid ah inay hooyadii u tagtay. Qayb kamid ah hooyada chromosomes-ki ka yimi egg. Maxaad arkaysa reerka ahay inay aabihii ku biirtay. Marka halka maxaa dhacay waxa la yidhaa chiasma formation. Chiasma waa maxay? Waa the position that the exchange occurred ayaa la yidhaahdaa chiasma. Process-kana maxaa la yidhaahdaa crossover. Then maxaad arkaysa iminka labadii chromosome maxay sameeyeen pulling apart, way kala tageen. Laakiin mid walba maxaad arkaysaa zigmen isaga aanu ekayn ayaa ku kororsan. Xaggee uga timiday another homologous chromosome-ki kale ee u eka. Marka waynagaa nidhi inta uunah dhicin halkaa maxaan ku macnaysanayna marka early in the process of the homologous chromosomes-ku markay isku yimaadaan process-ka la yidhaha synapse-ka waxaa dhici doona wax loo yaqaano crossover. Crossover-gaasi muxuu keenayaa marka segments of DNA inay break garowdo. Markay break garowdo ka kale ay ugu biirto qaybtii chromosome-ka kale ka soo goodayna inay u soo biirto kii aabaha. Marka maxaa dhacaya maternal iyo paternal chromosomes-ki inay crossing over uu ka dhacay markay align garoobaan, aligned markay noqdaan. Marka halkaa maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa in segments of chromosome from the father oo ka blue-ga ay u tageen chromosomes of the mother. And segments of the chromosome from the mother inay u tageen chromosome of the father. Halkaa maxaa dhacay marka? Crossover. Okay. Then, iyagoo crossover-gii dhacay, marka maxaa samaysmay halkan? Process-kii marka meiosis-ka. Meiosis-ku wuxuu involve gareeyaa two process. Meiosis 1 iyo meiosis 2. Wayn arki doonaa? Waka anaphase-ki of the first meiotic division-ki. Anaphase-ki maxaa dhacaya? Cells of the chromosomes-ki waa kuwa way kala tageen. Kadib markii one chromosome iyo one chromosome ay kala noqotay labadii cell, then cell kastaaba muxuu sameynayaa? Inuu sister chromatids-ki ama single chromosomes ama kan markaan xabadda single-ka sheegno waa chromatid ama waa single chromosome. You see that? Marka halka maxaa ka soo baxay? Afar single chromosome baa ka soo baxay. Okay. Crossing over produces. Maxaad aragtay markaa? Crossing over-gii inuu soo saaray new combination. Isku tag cusub of genes in the chromosome. In the germ cells. The cells produced are haploid. Hadii jeer cells-ka ay soo saaraan meiosis-ku waxaa la yidhaa haploid ama 1N. Haploid waxay ka dhigan tahay waa tiro dhiman. Chromosome dhiman bay soo saarayaan oo haploid ah oo 23 chromosome. Hadii jeer chromosome-ku waa diploid oo imika markaynu mitosis-ka sheegayno, mitosis-ku wuxuu sameynayaa 2N ama diploid number of chromosomes. Marka maxaa halkaa dhacay? The cells produced are haploid. Cells-kii meiosis-ka ka soo baxay waxay noqdeen haploid. Wadiga arkayta 23 chromosomes inayhin waa haploid. Maxaa ka dhiman? 23-gii kale. Okay. Having just one chromosome from each pair. Present in the body's somatic cells-kiisi. Then the union of the fertilization markuu dhaco, the union of the haploid X-ki iyo union of the haploid sperm-ki at xilliga fertilization-ka maxaa ka soo baxa? New diploid cell. Waxaa la yidhaahdaa zygote baa soo baxa. Zygote-kaas muxuu ka sameysan yahay? 23 from the egg and 23 from the sperm. Maxay isku noqdeen? They unite together and they form what's called zygote. That can develop into marka a new individual. Okay. Hadaba egg. Meiosis is a cell division that produce two diploid cells. Halkaa kala duwanaansha. Meiosis-ka aynu ka soo baxnay markii hore, cashirkii hore aynu kaga soo baxnay, two diploid cells buu soo saaraya. Halka meiosis-ku two cell division aftoosa ku shaqeynayo. Meiosis 1 iyo meiosis 2. Wuxuuna soo saari doonaa four haploid cells ah. During meiosis-ka, meiotic crossing over, xilliga uu dhacayana, new combination of genes baa u kala tagaya labadii homologous chromosome. And every haploid cell is genetically, maxay noqonaysaa? Unique. Macnaha, haploid cell kastaaba ka kale, unique buu ka ahanaya. Way kala duwanaanayaan. Laakiin synapse and the opportunity for the DNA recombination,
maytoosisku wax sinabsiga ma lahayn oo la iskuma hagaajinayn marka hore lama rabin inay two homologous chromosomes ay isku yimaadaan. Marka processka synapse-ku ma dhacaynin markaynu ka sheekaynayna mitosiska, opportunity for the DNA recombination ma dhacay, oo macnaha labada halkaa waxaa lagaa wadaa marka there is no synapse and crossover during mitosis. Halkaasoo mitosisku soo saarayay same genetically identical daughter cells to their parents. Okay, halkaa waxaynu kaga baxnay marka chromosomeski, waxaan ka wadaa sal cycle-ki meiosis iyo mitosis labadiiba. Okay, waxaynu eegi doonaa haddaba cells-keenu way nagaran. There are two types of human cell baa jira, somatic cell iyo gamete cell. Haddaba gamete cell-ka way nagan kasoo baxnay. Somatic cells-ka waxaa ku dhaca had iyo jeer waxa la yidhaha renewal. Salku wuu gaboobaa, markuu gaboobo wuxuu baahan yahay renewal. Renewal haddaba aynu eegno suu dhaca somatic cells-ki, eegisida somatic cells-ki. When again there are two types of cells, somatic cells oo iyagu mitosis ku qaybsama iyo gamete cells. Marka somatic cells-ka in the adult organisms-ku may be classified according to their mitotic activity. Waxaynu arki doonaa cells of our body inayna kaba sameynba markay abuurmaan kadib wax deficient. Waxaa laga yaabaa cells jirkeena ku jira inay mar walba continual dividing ay sameeyaan oo qaybsamaan new cell soo saaraan. Waxaa laga yaabaa cells jirkeena ku jira inay waqtiyo qaar unay qaybsa sameeyaan haddii loo baahdo ay necessary noqoto. That's the difference u dhexeeya markaa cells-keen. Okay, haddaba cell population may be classified cells-ka jirkeena ku jira ee aynu kusoo sheegnay 200 ee trillion ee cell. Cells-kaasi markaad eegayso qaybsan kooga iyo cell division kooga iyo say u sameysmayaan qaar waa static. Waa static weyaan. Static waa taqaanaa waa shay jooga oo aanan motion ku jirin. Dynamic bay kasoo horjeedaa static. Qaar waa stable oo iska degan yihiin. Waynu arki doonaa macnaha ma marbay ayna deganiin baa iman karta. Qaarna waa renewing. Saddexdaas loo qeybiyaa static cells baa jira, stable cell spectra iyo renewing cell spectra. Wanaagii imika afka kusoo dhufanay in ay cells-ka jirkeenu qaar kamida ayna weligood qaybsaminba markay sameysmaan. Qaar kamida cells-keenu way qaybsamaan xilliyo loo baahdo oo baahi keento, laakiin ma aha kuwo qaybsan mar walba u jooga. Cells jirkeena kamida waxaa laga yaabaa inay mar walba qaybsamaan. Markaa saddexdii waa kuwa static, stable, renewable. Saddexdaa aan iminka ku macnaynay, saddexdaa ayay midba mid gali doonaan. Kuwa aan weligood qaybsamin, kuwa waqtiga loo baahda qaybsama, iyo kuwa mar walba qaybsama. Okay, static cell population wuxuu yahay consist of cells that no longer define waka kuwii koobaad. Cells-kani no longer define, ma qaybsama. Bosti mitotic cells baa la yidhaa. Sidii markii ay sameysmeen ayay ku joogaan oo jirkeenna ay kaga mid yihiin. Such cells unugyada jirkeena kamidi waxaa kamida our nervous system. Nerve system-keenu hadduu mar abuurmo waa sidaa uu ku abuurmay, ma sameeyo waxa la yidhaahdo renewing. Maxaa la odhanayaa marka our nervous system waa static cell. Waxaa kaloo kamida skeletal system muruqyadeenna, iyo waxaa kamida cardiac muscles-ka wadnaha muscles-kiisa, iyaguna mar markay noo abuurmaan saasay ku joogaan. Static cell population waan isla garanay kuwii koowaad ee markay sameysmaan aan weligood dib u sameysan oo sidaa ku jira. Under certain circumstances haddaba haddii ay haddaba every rule has an exception baa la yidhaahay. Certain circumstances xaalado hadday yimaadaan some of these cells-ka aan maanta sheegaynay ee central nervous system-ka iyo skeletal muscles-ka iyo cardiac muscles-ku under certain circumstances hadday yimaadaan especially cardiac muscle cells-ku waxaa laga yaabaa inay divide garoobaan oo may inter ay galaan mitotic division. Ha, iminka dunida waxaa lagu guuleysanayaa in cells-ka neurons-ka uu ku dhaco degeneration-ku ee may dhinta in dib loo soo abuuro stem cell kooki oo la helo stem cell abuuri kara salkii meesha ka baxay.
waa teknolojiyada iyo saynisku halka uu maanta marayo, laakiin weli laguma wada guuleysan oo lama helin in la yidhaahdo nervous system-kii dib baa loo abuuri karaa, laakiin waa wax lagu sii socdo. Marka maxaa dhici kara, ku under certain circumstances some of these cells or especially cardiac muscles-ka myocytes-ka myocytes iyo neurons-ka especially may enter mitotic division. Laakiin kuwan maxay noqonayaan static cell population. Waa isla garanay qaar way nagaan waa stable iyo sida ay ku samaysmaan bay ku joogayaan. Okay, consist of cells weyaan that defied cells-kan stable-ka la yidhi defied episodically xilliyo ayay qaybsami karaan, laakiin mar walba ma qaybsamaan. Tusaale ahaan liverka oo kale kamid a liverka, haddii liverka qayb la gooyo, waad aragtay ninka hadii jeer liverka uu qofka liver transplant loo sameeyo, haddii liverka qayb la gooyo, qaybtaa laga gooyay liverka wuxuu qaybtii hadhay awood u leedahay inay inta ka goodi soo buuxsanto. Liverku wuxuu leeyahay wax la yidhaaha stable cell, laakiin haddii taasi ku dhacdo wuu samayn karaa episodically inuu qaybsamo and slowly to maintain normal tissue or organ structure. Waxaa kaloo kamid a kidneyda oo kalaa kamid a these cells may be stimulated by injury waka stable bay ahaayeen waynagaanidi injury dhaawac baa soo gaari kara to become say u noqdaan markaa more mitotically active say u noqdaan ay u qaybsamaan divided cell u noqdaan. Tusaale ahaan waynagaa imika sheegnay waxaa kamid a periosteal-ka cells-ka cells-ka pom cells-ka sameeya iyo berichondrial cells-ka cells-ka soo saara cartilage-ka smooth muscle cells-ka kamid a smooth muscle cells-ka waa taqaanaa waa cells-ka internal organs-ka yaalla sida digestive system-ka oo kale maxay ka samaysan yihiin waxa la dhaha smooth muscle cells periosteal cells-ka berichondrial cells-ka smooth muscle cells-ka endothelial cells of the blood vessels-ka endothelia waxaa la yidhahdaa epithelial tissue-ga oo casharka kooraska labaad ay ku xigi doono marka inuu dhammeyno cytology-ga epithelial tissue-ga kuwa layerka hoose ee ku samaysma blood vessels-ka magaca epithelium looguma yeero endothelium baa la yidhaha. Marka endothelial cells-ka waxay ka dhigantaa marka epithelial cells of the blood vessels iyo fibroplastiska ay connective tissue-gu leeyihiin may be included in this category. Wanaaga kusoo darnay liverkii oo kale, wanaaga kusoo darnay kidneyskii oo kale. Marka kuwan maxaa la yidhaha cells-kan jirkeena stable cells baa la yidhaha. Xaaladaha episodically bay u dhacaan waa haddii injury yimaado unbay noqdaan more active ama sidaan imika sheegayno katal qalinkii oo kale dakii liverka aan ku sheegayna. Okay, qaar cells-ka jirkeena waa renewing may be slowly or rapidly renewing iyagoo ama si gaaban oo hoose si ayara qun yaraha u defined groban oo renewing gareeyaan oo salkii kalaha soo cusboonaysiiyaan ama rabid baha noqdaan, laakiin iyagu waxay soo display gareeyaan regular mitotic activity macnaha mar walba maayo isbekalaan ama ha noqdo rabid ama ha noqdo slow. Division of such cells-kani usually results in waxay ku yimaada keenaan two daughter cells that differentiate both morphologically. Waxaa kasoo baxa marka daughter cells ay differentiate grooba oo ku kala duwan morphologically morphology. Marka aad structureska jirkeena morphology la macnaynayo waxaan odhan karnaa morphology is the study of the cell size shape and its arrangement habka organku ama salku ama unugu ama tissue-gu uu u samaysan yahay qaab ahaan waa shapekii size ahaan iyo arrangement-ka sida uu ama isku saaran yahay ama those arrangements. Marka morphologically waxaa dhacaya inay kala duwanaadaan and functional iyo shaqo ahaanba or two cells that remain ama inay noqdaan two cells that remain ku ekaado un as stem cell jooga stem cell kuugii un jooga stem cell kuwaa maxay hadda jir waa origin-ka salka. Daughter cells may divide marka one or more times before their mature state ayna gaarin the differentiated cellkaasi may ultimately be lost from the body. Hadhow cells-kii differentiation-ka sameynayay waxaa laga yaabaa inuu salkii markaa uu iska tuuro oo uu degaboobo oo la bedelo markaa isagii. Okay, renewing cell population-kiinu ku jirnaay wanagii laba u kala qayb qaar slowly renewing population iyo qaar rapidly renewing population, laakiin iyagu mar walba ku jira mitotically active process slowly renewing
population iska include waxa kamida smooth muscle zariska ay leeyahay caloosha of the most hollow organiska fibroblastiska of the uterine wall gudaha uterine wall and epithelial cells of the lens of the eye kuwani maxay yagu yihiin way qaybsamaan oo renewing bay mar walba sameeyaan cellskii goobaba beddelaan laakiin samaysan kogu way sidoo slowly renewing population iskani may actually slowly increase in size waxa laga yaabaa xagga xajmiga inay ayraayro kordhaan during life as do the smooth muscle cells ku sameeyaanba of the gastrointestinal tract iyo epithelial cellska ay leeyihiin lensku macnaha cellsku gradually ayuu koraa rapidly renewing population iska yaa kamida the blood cells kooka wanaagaa rinne boqol iyo labaatankii cishaba waa la beddelaa red blood cellski kuwa cusub baa la sameeyaa epithelial cells ka kamida waa adiga arkay skinka boqolkii shan iyo labaatan cishaba la yidhaa ilaa shan iyo afartan cishaba epithelial cells of our skin waa la beddelaa okay and dermal fibroblasts of the skin and the epithelial cells and subepithelial fibroblasts of the mucosal lining of the alimentary tract GIT gana epithelial cells kiisa iyo subepithelial fibroblasts ka yaalana iyagana waa la beddelaa rabig oo adiga arka saxarada waxaa la socda dhig epithelial tissue marka lagu daro waxyaalaha kararka u sameynaya iyo neuroblina chinka waxyaalahaas marka lagu daro iyo saxarada iyo undigested substance iyo waterki iyo maxaa la socda baa la yidhaha dirty epithelial tissue marka GIT-ga guduhuna mar walba muxuu sameeyaa rapidly renewing populations maxaa kaloo kamid a balaar fasaliska oo kalaa kamid a maxaa kamid a epithelial tissue of the skin oo adiga haddaad size ku yar xoqdaado iminkadan soo maydhay inaad aragto wax madow oo dubkaaga skinkaaga kasoo go-ay das waa maxay isnada uska laakiin maxay yahay waa dirty tissuegi epithelial tissuegi la bedelay okay halkaa maxaynu kaga baxnay cell renewing excel cycle cell renewing iminka waxaynu gali doonaa sidoo eeba uu dhintaa unugu cell death in humans hadaba the rates of cell proliferation tarmidda unugyadu iyo cell death iyo dhimashada unugyadu waxay determine gareeyaan the net cell production labada boqol ee trillion ee celiska ee jirkeenu ka samaysan yahay intaasina shan kun oo salna maalintii way dhimataa shan kun oo sal oo cusubna way samaysantaa marka maxaad arkaysaa inuu netchain jiro marka net inuu jiro oo isleegyihiin inta dhimanaysa iyo inta dhalanaysa an abnormally hadday timaado marka in any of these rates hadiyadan kuwii samaysmayey iyo kuwii dhimanayay hadday kala bataan any rate macnaha kuwa samaysmaya hadday ka bataan kuwii dhimanayay markaa sal badanoo saayidaa jira haddii kuwa dhimanaya ay ka bataan kuwii samaysmayna maxaa jira sal badan oo la scrobaya jira marka loo eego jirkeena marka an abnormally in any of these rates can cause disorders of cell accumulation maxay keenayaan in accumulation uu dhaco uu ku uruuro salkii jirkeeni taasoo iman karta sida hyperplasia hyper waa taqaana waa increase blasiana hyperplasia waa increase of the cell inuu kordho salskii kansarkoo kale muxuu keenaa hyperplasia oo cells badan ayaa abuurmo waa control cell autoimmune diseaseka kamid a xanuunada difaaca jirka qofku haddii uu isla isagu uu dhaawacayo jirkiisii muxuu keenayaa waxaa iman karta cell accumulation in cell badani uu jirkii ku uruuro intuu ka bixi lahaa marka ay kala yaraadaan samaysankii iyo dhimashadii xagga kale maxaa oba sida disorders of cells yes inta dhimanaysa inay ka badato inta dhalanaysa marka maxaa dhacay cell atrophy de inuu salkii yaraado atrophy atrophygu waa maxay waa baba inuu salkii dhammaado degenerative diseaseka kamid oo iyagu inta badan cell loss keena iyo scheming injury schemia maxaa la dhahda jeer schemic waa decreased perfusion in qulqulka dhiigga uu ku yaraado erio marka schemic injury baan odhanaa kadib celiska uu ku yaraaday de way dhimanaya loss baa ku dhacay marka haddaba maxaa jira meesha waxa la dhaha balance homeo stasis baa jira between u dhexeeya cell productionka iyo cell deathka taasoo mar walba in carefully maintained ah oo jirkeena ay noqoto ay tahay haddaba cell death meokeer waxaa laga yaabaa salku inuu dhinto as a result of acute cell injury in dhaawac degdega uu soo gaadho acute or inuuba internally encoded suicide program ama in jirkeenaba uu ku program gareysan yahay salkaasi inuu dhinto markaa salku labu noqon karaa buu kuuri inuu ku dhaco acute injury ama inuu yahay programmed cell death oo sal ku program gareysan at certain level markuu gaadho it must die waa inuu dhinto salkaasi marka salku laba uu dhiman karaa inuu acute injury yahay ama inuu internally encoded
suicide program. Cell death may be result from accidental cell injury. Wuxuu ku iman karaa cellkiini si accidental inuu ku dhaawacmo ama mechanisms inay keenaan cellki to self destruct inuu cellku isagu isburburiyo. The major two different mechanisms ka cell death ka keeni kara hadaba maxaa la kala yiraa necrosis iyo apoptosis. Why necrosis waa maxay? Necrosis or accidental cell death way. Waa inuu cellkiini si accidental u dhinto. Is a pathologic process. Waana hab xanuun keenayte. It occurs wuxuu dhacaa when cell is exposed to unfavorable physical ayna jeclaysanayn physical or chemical environment. Physical environment kulayl saayida waa temperature-ki humid saayida waa in physically ama chemical environment waka hypothermia qabow saayida hypoxia oxygen tiyo yaraata radiation kaah kusoo baxa salkii oo dhaawaca low pH waa chemical-ki markasa low pH and pH-ki oo hoos u dhaca oo acidity salkii gaadho iyo salka inay soo gaadhaba trauma jub inay soo gaadho oo physical markasa that causes kuwaasoo keeni kara acute cellular injury salkii inuu dhaawacmo and damage to the plasma membrane kadibna plasma membrane-ki xayndaabka ahaa aynu kasoo sheekeynay inuu dhaawacmo marka under physiological conditions waa keeni kara xaalado physiological-aan oo shaqo ahaaneed inuu salku ku dhaawacmo damage to the plasma membrane inay dhacdo oo plasma membrane-ki ama cell membrane-ki ay dhaawacanto may also be initiated by ay keenaan virus salkaagii u dhaawaco ama salkii bini-aadamka dhaawaco or protein uu keeno loo yaqaano perforins ay dhaawacaan rapid cell swelling inuu dhaco oo salkii si dhaqso leh u bararo kadibna lysis uu ku dhaco lysis maxaa la dhahaa breakdown are two characteristic features of this process habkan aynu sheegaynay physiological conditions-ka ayuu labadan hab hoos tagayaan macnaha cell swelling inuu dhaco and cell lysis marka maxaynu garanay necrosis-ku inuu yahay accidental cell death kaasoo pathological waa pathological cell death kan laakiin maxaa sabayn karaa oo salkaasi ugu dhaawacmi karaa sabab accidental cell death uu salkii ugu dhici karaa because of unfavorable physical or chemical environment waxa laga yaabaa salkii inuu ku dhaco hypothermia waxa laga yaabaa salkii inuu ku dhaco hypothermia macnaha low temperature hypoxia low oxygen radiation low pH and cell trauma inay ku dhacdo apoptosis-ka markaan laakiin ka hadlayno reverse to the waka programmed cell death way salkan waa lagu program gareeyey markuu certain limit gaadho ama intaa shaqo ah markuu qabto inuu dhinto it's applied more broadly to any kind of cell death mediated by intracellular death program waxaa lagu apply gareeyaa apoptosis-ka any kind of cell death taasoo gudaha laga soo amaamuday intracellular death program irrespective of the trigger mechanism iyadoona la eegaynin maxaa keenay maxaa cariyay trigger arrinta maxaa ku sameeyay inuu salkii dhinto apoptosis-ku represent maxaynu sheegi karnaa marka isaga waa physiological process marka maxaynu qaybinaynaa necrosis waa pathologic process apoptosis-ne physiologic process during apoptosis hadaba cells that are no longer needed yaa ku dhinta apoptosis-ka cells-ka aana loo baahnayn inay sii jiraanti are eliminated from the organism deshka waa in laga saaro waa celiskii gaboobi celiskii DNA-du denature uu ku dhacay waa celiskii cell membrane-keedu dhaawacmay waa celiskii radiation uu waxyeelay maxaa la rabaa in salkii in jirkii laga saaro during apoptosis cells that are no longer needed are eliminated from the organism apoptosis is characterized by controlling autodigestion waa in salka gudaha auto waa zelf digestion waa inuu zelf digestion ku dhaca yaa sameeya lysosomeski haddaan lysozyme idhaahdo it's an enzyme that produced by tear that's including the tear waa dheecaan linta la socda la yidhaha lysozyme oo lacrimal gland isku soo daayaan laakiin lysosome haddaynu dhahno dee waa organelki aad garanaysaan marka lysosome baynu odhanaynaa waa autodigestion the cell dies with dignity dee salkaas sharaf uu ku dhimanaya macnaha uu soo shaqeeyey jirkii waxbuu usoo taray laakiin maanta wuu gaboobay dabeen salkii la dilaa iska dhimanaya marka dignity sharaf without spilling it is content isagoona la qubaynin spilling waa qubid it is content wixii contentkiisa ku jira lama daadinayo oo macnaha sal iski kale ma dhaawacayaan and damaging it is neighbors oka isagii unbaa laiska ulanbaa la baabiinaya isagoona la qubaynin it is content iskiisi okay hadaba
schematic diagram kan wuxuuna tusayaa relationship ka dhaxaya cell death ka iyo cell division ka ek cell ka intan dhimanaysa waa in intii bedelaysa la helo. That's the homeostasis, that's the maintenance ek xaggan hadaba cell loss disorders bay iman kara oo waxba sababi kara in salkii samaysmayay ay ka bataan salkii samaysmayay ka bataan kuwa dhimanay oo adalkiisa salis badanna hagan ka dhinteen miisaankiina markaa cell loss disorderska maxaa keeni kara sida xanuunada aidiskoo kale salis badan baa jirkeena dhinta Alzheimer's disease xanuunkana saasaa Parkinson's disease waa xanuun isaguna degenerativeka kamid a aplastic anemia dhiigaraantaas myocardial infarction waxaan odhan maxay keenaan cell loss oo miisaankii uu janjeersamaa xaggan kalena maxaa yimaada cell accumulation cellaan loo baahnayn baa meesha sii yaal inuu meesha ka baxa yahay xanuunada keena maxaa kamid a kansarkiyo kale lupus erythematosus baa kamid a oo xanuunada autoimmune diseaseka glomerulonephritis baa kamid a viral infections baa kamid a marka kuwani maxay yihiin waa problems that cause inuu salkii dhinacii dhimashada u bato ama inuu dhinacii samayska uu u bato oo more cells ay samaysmaan kadib cells badan ay jirkii ku ururaan that's abnormal ama in cells badan ay dhintaan oo cells badan markay dhintaan taasi keento markaa in isagana miisaankii isbedelo marka jirka caadiga marka hore muxuu ku jiraa normalka cell division ku inuu maintenance yahay oo regulated yahay marka loo eego number of cell dadka hadaba cells undergoes apoptosis show the following characteristic morphologic and biochemical features wuxuu cellska hadaba gali doona apoptosiska ee programmed cell dadka gali doona waxay leeyihiin morphologic qaab morphology wanaagsan sheegna size-ka shape-ka iyo arrangement-ka iyo biochemical features lagu garto oo salkan in uu dhimanayo la garto ayuu jira si uunan u dhaawicin saliskii kale kadibna isaga loo baabiyo kow saliskaa waxaa ku dhaca apoptosiska ku dhacaya waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a DNA-doodu waxay noqotaa fragmentation chachab bay noqotaa occurs in the nucleus and is an irreversible infant haddii DNA-dii burburto dee salkii lama soo celin karo because of salka DNA-da waa inagii soo sheegna maxay ahayd wada instructionska u gaadhgaraynaya protein synthesiska forta cell salka wixii instructionska u hayay uu brotiinna ku samaysanaya marka haddii DNA-dii fragments ay ku dhacaan no reversible maa even that commits marka taasi maxay keenaysaa committed the cell to die inuu salku go-aansado inuu dhinto de maadaama DNA marka fragmentation is a result maxaa keeni karaba meeshata oo sabab DNA-da fragmentation ku dhacta waxaa keeni kara calcium iron dependent and magnesium iron dependent activation of nuclear endonucleases inay keenaan oo calcium badan iyo magnesium badani ay ku ururto in the DNA taasaa keenaysa markaa in salkii DNA-diisu dhimato these enzymes markaa selectively cleave waka waxay dambalayaan dilaacinayaan DNA-dii generating kuwaasoo soo saaraya small oligonucleosomal fragments yaryar oo googo-an inay DNA-dii noqoto marka maxaa ku ururaya buu yidhi calcium iyo magnesium badan taasi maxay activate garaynaysaa markaa nuclear endonucleases enzymkii nucleusta inuu bururiya ay ahayd ayaa activate garaynaya kadibna enzymkii muxuu samaynayaa DNA-dii buu declif garaynaya kow waa qodobka lagu garto in salku uu gali doono apoptosis qodobka labaad waa maxay decrease in cell volume volumekii ama mugii xajmigii salka volumekiisii oo fluid bailen salka hadii jeer gudaha kaga jira volume of the cell inuu yaraado taasi ay keento markaa shrinkin inuu dharo cytoplasmki waa qodobka labaad ee lagu garto salku inuu apoptosis garay marka the cytoskeletal elements become reorganized in the bundles parallel to the cell surface marka maxaa dhacaya cytoskeletonki waan soo marnay cytoskeletonka maxaa ahayn microtubules microfilaments iyo intermediate microfilaments cytoskeletonki waxay la alayn garoobayaan oo isku dhinac u wada jeesanayaan bailgur baararaatuda cell surfaceki dee salkii waxay ahayd inay kala jeedaan oo qaar dhiga noqdaan ay sidaa u hayaan dhinaca bariga ay u hayaan qaar galbeedka ay salkii u jiidaan qaar waqooyi ay u kaxeeyaan qaar koonfur ay u kaxeeyaan qaar xagga sare ay u kaxeeyaan salkii qaar xagga hoose salkii noqdo markaa sidii kubad oo kale uu samaysnaado marka hadday dhinac u wada jeestaan maxaa dhacaya salkii isku soo dumaya ribosomeski markaa become clumped ribosomeski maxaa ku dhacaya clumped way isku dhegdhegayaan within the cytoplasm the rough endoplasmic reticulumki forms a series of concentric whorls
waxay sameynayaan iyaguna qaabkoogii bay isbedelayaan, oo sidii ay u yaaleen refundable aspirate gland noqon maayaan, and most of the endocytic fasciculaski gudaha ku jirayna fuse with the plasma membrane, plasma membrane kibay iska qabsanayaan, dasalka u khalkhalay mar decrease baa dhacay in cell volume, salkaasina muxuu mari doonaa in uu apoptosis uu ku dhaco. Qodobka saddexaad ee salka ku keeni kara apoptosis maxaa ka mid a? Loss of mitochondrial function. Salka mitochondrial maxay qabanaysay? Waa power house of the cell, waa inagii lahayn, waa inay salka u samayso energy-ga ATP-di. Marka haddii mitochondrial ay shaqeyn weydo maxaa dhacay? Dasalkiina inu dhinto. It's caused by changes. Maxaana keeni kara mitochondrial function-ka? Changes ku dhaca in the permeability of the mitochondrial membrane channel. Permeability buu lahaa. Mitochondrial-da waa tii lahayd laba layer, laba membrane. Maxay kala ahaayeen? Outer membrane, outer membrane-ku suweeka sieve-like, waa inagii nidi, waa sidii shaandhadii oo kale. Samaynaynu rag sieve-like waxa weeyaan, muxuu ogolaadaa idalows, muxuu ogolaadaa baynu ihi substance inay kasoo galaan from the cytoplasm. Substance-ka ayaa ka mida baynu ihi pyruvate oo kale, fatty acids-ki waa inagii nidi, metabolites-ki needed by the mitochondria to generate energy. Okay, marka permeability-ki ba isbedelayo. The integrity of the mitochondria is breached. Waa breach bay noqonaysaa, wax ceebowbay ama dilaacay bay noqonaysaa. The mitochondrial transmembrane potential kiina maxaa dhacaya? Drops. Waxay transmembrane bayda waxba ka gudbi jiray hoos bay u dhacaysaa. And the electron transport chain is disrupted. Energy-ga soo saaraysana halkaasay ku khalkhalayaan. Okay. Proteins from the mitochondrial intermembrane is base-ka yaalay, such as sida cytochrome Z. Right. That's the good side. Marka la rabo salku inuu dhimanayo oo ay caddayn u tahay marka mitochondriyadii inayna shaqo qabanaynin, waxaa lagu arkaa plasma cytoplasmka, waxaa lagu arkaa cytochrome Z. Cytochrome Z inta uu salka mitochondriyadu shaqaynayo lama arko, maaha inuu kasoo baxo intermembrane space-ki. Do you know intermembranes with ha? Labada membrane, outer membrane-ka iyo inner membrane-ka dhexdooda waa kii ku yaalay space. Space-ka maxaa ladhaa? Intermembrane space. Intermembrane space-ka maxaa had iyo jeer storage ku ah? Cytochrome Z. Markaa cytochrome Z baa lagu sii deynayaa cytoplasm-ki. Taasi waxay activate garanaysaa markaa cascade-kii proteolytic enzymes-ki. Enzymes-kii proteolytic ahaa ee biryaha ku shaqeynayay ee wax bururinayay, kuwaasoo la yidhahdo caspases. Kuwaas maxay responsible ka yihiin? Dismantling the cell. Salkii inay milaante oo ay ka dhigaan wax dhammaanaya oo baabaaya. The regulated release of cytochrome Z suggests, waa kaadee qodobkii. Regulated release of cytochrome Z wuxuu suggest garaynayaa that mitochondria are the decision makers for the initiating apoptosis. Marka haddii la arko cytochrome Z cytoplasm-ka yaala, taasi waxay sheegaysaa in mitochondriyadii ay go'aamisay salku inuu dhinto. Thus, many researchers view mitochondria ayada as headquarters for the leader of a crack suicide squad. Waxay dad research badan waxay had iyo jeer arkeen inay iba tahayba headquarter-ka waxa maamula inuu salku suicide galo, ama inay iba tahayba high security prison for the leaders of military coup, meesha ciidamada salku ay ku xariisan yihiin inay tahay. Way qodobka afraad, membrane blebbin. Bleb waa qaabkii inuu noqdo wax aanan sidii loogu talagalay ahayn oo isbedelay. Maxaa dhacaya? Membrane alteration. One alteration is related to the translocation of the certain molecules. Molecule-ladii jirka yaalla translocation baa ku dhacaya. Mido meel meeshiisa ahayn buu tagaya. Phosphatidyl serine oo kale, for example. Do you know phosphatidyl serine? Halkaan ku yar celiyo. Cell membrane-ka. Cashirkeenii cell membrane-ka markaan structure-ka iyo function-ka warramaynay, waynagii ka sheekeynay cell membrane-ku inuu leeyahay lipids. Lipids-ku inay labada yihiin phospholipids iyo cholesterol. Haddaba, phospholipids-ka outer-ka yaalla bayleen, phospholipid bayleyar waa inagii nidhe, outer iyo innerba way kala yaalleen, soo ma? Phospholipid-ka outer-ka way ka duwan yihiin phospholipid-ka inner-ka yaal. Oo maxay kaga duwan yihiin? Content of the phospholipid bayleyar. Phospholipid-ka inner-ka yaalla waxaa ku badan wax la yidhaahdo phosphatidyl choline iyo sphingomyelin. Phosphatidyl choline iyo sphingomyelin labadaasi waxaa laga helaa phospholipidska internally ka yaala cell membrane. Phospholipidka externally ka yaala cell membrane
iyagana waxaa ku badan phosphatidyl serintan aan halkaa ku arkayno phosphatidyl serin iyo phosphatidyl alanine amine halkaa ka labaadna phosphatidyl alanine amine. Marka muxuu ku yihi one alteration baa dhacayo translocation baa dhacay translocation. Maxaynu yihi phosphatidyl serin xaggee ku badan tahay outer membrane-ka phospholipid membrane-ka ayay ku badan tahay. Translocation baa dhacayo innerkay tegeysaa dee halkaa maxaa dhacay markaa membrane blood inuu qaabkii membrane-ku isbedelo. These changes cause markaa maxay cause garanayaan the plasma membrane to change its physical and chemical properties and lead to bleeding without loss of membrane integrity. Inuu noqdo wax iska dabacsan oo dhukur dhinac u dhaqaaqaya oo aanan wax celinaynin. Qodobka shanaad maxaynu ku sheegnay waa formation of apoptotic bodies inay yimaadaan, inay number of cell yaryari inay meesha yaallaan bodies yar. The final step weyaan of the apoptosis resulting in cell breakage, inay timaado markaa salkii inuu burburo. These membrane bounded fascicles-kani originate from the cytoplasmic blood ee ka yimaadaan containing organelles, kaasoo ku jiraan organelles iyo nuclear materials. They are rapidly renewed without a trace, iyagoona helinba wax trace ama calaamada ayay iska renewal grouban by phagocytotic cells, ay ku sameynayaan cells-kan isku xeeray. The renewal-kan of apoptotic bodies is so efficient that no inflammatory response is elicited. Maxay ahayd haddii la arko apoptotic bodies-kaasi waxay salkii kale u sheegayaan ama jirkii u sheegayaan inayna meesha wax inflammation ayna dhicin. Oo haddii inflammation dhici lahayn maxaa dhici lahaa? Inay yimaadaan waxyaalihii difaaca jirka ee inflammation-ka ka hortagay. Marka ma imanayaan. Marka apoptotic markuu salku sameynayo wax inflammation ma dhacayaan, wax weerarna meesha ma imanayaan. Marka apoptosis marka occurs more than 20 times faster than mitosis. Marka inta jirkeenu mitosis sameynayo waxaa 20 jeer ka badan inta cells-keenu ay ku dhacayaan apoptosis ay isku u dhimanayaan. Therefore, it's challenging to find apoptotic cells in the routine H&E preparation. Marka laboratory testiga lagu sameynayo in badan lama arko apoptosis badan. Way, halkaa waxaynu ku dhameynay markaa nucleus-kii iyo cell cycle-kii iyo cell death-kii ama cell renewal-kii. Waxaynu ka baxnay markaa qaybtii cytologiga ayaynu halkaa kaga baxnay. Waxaynu toos u gali doonaa kooraskeena labaad ee histologiga haddii la yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.